وزيرك قانشان ديغا حكومة دا فدرال كاي سوماليا حسن حسين حاجة ايا عسبتال كا اردقان اي مقالة دا مقدشو كوبو قدي داواعي دا ويرر اسمي دامين او كاد عاي مقالة دا قال كاي حرنطا قوال كمدوك وزيرك ايا واربحين الاحرير عافماتك بوكانا دا كدقي استيقار كميدا دخاتير تا عسبتال كا اردقان وحانا وزيرك كشيك يي كورميرك ايو وجيتك كدن بيسي وحان ما انت باغشكو ايماني اسبتال كان اردقان ex tekfa oo aan maanta ku soo booqanay dhaawacyadii laga keenay gaalkacyo kuwaas oo nimankii arxanliyaasha ahaa dhibaato u geystay iyo dhaawacyo kale oo meelo kale ayagana oo hore loo keenay isbitaalka dhaawacyadaas oo dhaawacooda kala duwanaa sidaan u aragnay guud ahaan si fiican baa loola tacaalay si fiican baa loo daaweeyey takhaatiirtana waxay noo sheegeen badidooda inay aad iyo aad xaaladooda u soo fiicanaanayso kuwa kalena ACU ku jirana hadda qiimeyn lagu wado ay noo soo sheegi doonaan inay wax ka qaban karaan in kale laakiin hadda noo sheegeen in hadda xaaladooda fiican tahay oo wax ka qaban karaan waxaan takhaatiirta iyo agaasinka isbitaalkaba ku bogaadinaynaa shaqadu wanaagsan oo shacabku u hayaan khaas ahaan ciidamada xoogga dalka waxaana rajaynaynaa insha allahu inay ilaahay caafiyo kuwii ku dhintay qaraxaas iyo qaraxyo kale iyo meelaha goobaha dagaalka ka socdana waxaan leenahay ilaahay ha u naxariisto jannadana ha ku waraabiyo waxay dhinteen ayagoo dalkooda iyo dadkooda iyo diintooda difaacayaanba ay dhinteen ilaahay jannada ha ka waraabiyaan leenahay kuwa codowga oho dagaalka ku wado ummadda soomaaliyeed gumaadka ku wado in maarkay askartooda waxa baratay iyo shacabkooda waxa bartay in dalka la dhisay kasoo horjeedana waxaa lala dagaalami doonaa dalkana waa laga qurayn doonaa insha allah soomaaliya guulaysanaysa soomaali waa dhisma haysa waa guulaysanaysaa ilaahay idinkiisa shacabka soomaaliyeed mar kasta dhibaatada gaarto way ka soo kabadaan waad aragtaan meelihii horey loo dhibaatada loo geystay inay ay la hagaajiyey saraakiisha la baabi'iyey aqoonta lahaa saraakiil ka cilmi badan baa insha allahu keeni doona codowgana waa lala dagaalami doonaa ummadda soomaaliyeedna waxaan leenahay niyadiina kheyr u sheega ciidankiina qalabka sida diyaar buu u yahay codowga inuu la dagaalamo shacabka soomaaliyeedna diyaar bay u yihiin dalkooda inay dhistaan waxaa loo baahan yahay in aan arrinta amniga marna ay noqonin arrin oo siyaasi galayso arrinta amniga waa inay ahaataa maslaxa qowmiya waa inay ahaataa yacni maslaxa shacab inay ahaataa amni haddii la helin deganaansho iyo lama helayo amniga wax kasta waa in laga hormariyo oo aan codowga iska qabanno ummadda soomaaliyeedna waan salaamayaa waxaan leeyahay ciidamadiina qalabka sida garab istaaga qaar baa dhaawacan qaar baa dhintay qaar baa maaragtay rafaasan idinka yaa la idinka rabaa maanta inaa garab istaagtaan ciidamadiina si dalkiina aad u xuraystaan codowga oo ka soo duulay dalkiina codow kasta ha ahaadee inaad ka difaactaanaa la idinka rabaa ugu dambayntii takhaatiirtan kheyrka allah siiyey aad iyo aad mar kastaba ay ula dadaalayso ummadda soomaaliyeed iyo saraakiisha soomaaliyeed iyo qof kastoo dhibaataysan waxaan leeyahay waa mahadsantihiin bukaanada jiifa cisbitaalka ordigan ee dhaawacyada ay ka soo gaareen weerarkii gaalkacyo ayaa u muuqda kuwa kasoo bogsanaya dhaawacyadii soo gaaray xilli dadaallo badan lagu bixiyey zakariya cusmaan cabdi raadiyaha iyo telefishinka city magaalada jawhar